السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ساحب يا رسول هذا ملبود نضافي ذاتك جوكتان كل انتو معنا هناك سن فيديو قنوصي وشير قرية لايك نوصارة اسحابتين اللو ذاقة بليس لايكتين واها يسيسا عياري حالي حلولكي ميزي رونالدو وماذا حفرت ان قد بقين دونا انك استوكو من تيقى ليه نوغسو جفتين وانا رهدين جنال كان مس بورتس بس أفرتين مس بحرتين أسك سو قلسان تاسن فيديو وكسمين دونا إذا كجهل بحين دونا هدول إله إدمو سو ده ولا هلاي هارو سو ده هو أمدي ما سو تمرو عادي أسح هيبلا هل كان كحرن نداونا يا ما أنت سو شا أجار أجار بيش إنا مرصدا إيش بيه واي هاي صاحب يال كل ما دي حالي العيارة حالي يلا بق مركز السوق قاعد دونا إنه وقت جيدن كبدينين ila dhow daqiiqo wada joogi doona waxaan eegi doonaa Messi oo 5 gool dhaliyay waxay ka dhigan tahay Ronaldo oo sidoo kale isaguna 2 gool ku toortay booysna furtay booysna garoonka daawaneysa ciyaarta oo ku dhex furtay sidoo kale waxaan eegi doonaa Bale xulkiisa Wales oo 64 sano kadib dib ugu laabtay koobka adduunka Spain oo xal ayadana burrtay Gavi oo noqday daayirta ugu yaraa Spanish gool dhaliyay sheekooyinkaas ayaan soo qaadi doonaa daqiiqada soo hada. Soo dhawaada mar kale inta ka bilaabnaa. Messi Ronaldo ayaa ka horay. Labadooda ayaa horay. Meze! Mr. Shangolaye! Shantu ka horeeya? Shantu ka horeeya. Goodnuma. Alla, diitay adi. Goodnuma kuma horay. Macnaha Ronaldo good. Messi good. Labadooda waa goodyaal macnaha. Okay, haye. Shantu gool iyo hormarsi. Shantu gool Messi, shan gool markaa. dhaliye xalay iyadoo taageerayaasha Ronaldo ay leeyihiin maxalay raaxda xul yar oo maareeyay Soomaali Estonia maxalay raaxda Estonia ma Soomaali kii oo asayso ka dhaliye hadana halkan in shan gool dhaliye wax sahlan ma aha taariikhda markii si labaad uu dhaliye hal kulan laba gool Barcelona oo ku sameeyay 2000 iyo 2012 iyo caawo 2020 ee ahaydna mar labaad uu sameeyay taariikhdaas Messi hal kulan in shan gool dhaliyo Messi waa markiisa labaad taariikhda kubadda cagta inta uu kusoo jiray Bayer Leverkusen oo ka dhaliyay shan gool oo Jarmalka markaa ka dhisan Marso 2012kii ahayd Marso bishii Marso 2012kii haddana waxa weeyaan June 2022 madaxa furtay odaygii shan iyo shan wuu kala qabaa wuxuuna noqday taariikhda xidigii afaraad ee xululka ugu kooban oo ugu goolasha badan noqday dhanka ragga 110 gool ayuu xulkiisa Argentina 110 gool waa 110 gool ma 110 gool oo farta ka saar Argentina xalinkii Ronaldo ahaana taasaa loo soo dabahayaa Messi isbuuc wali uu ku jiraa maadaama isbuucaan oo tayani 3 gool iyo eber awood ay ku soo bandhigeen ee bacdi qaateen oo gool caabiyay aan halayna u shan gool u dhaliyay absolutely waa Messi asaa ciwaanada dhan heesto Messi marka waa ciyaarihan marba si yar laha macna xadiga marba sida ay baa Messi garoon iska dhex socona marba meel ma ya Messi kooxda xun uu joogo ma aha Messi isma bedelay Messi lay waa ما يعنى ميسي أهان اسم بدلين وميسي واللاعب بنانك يسوق داعي لكن كل ما ذكر مروحة أسكار كيس أسوق كلن كيس كده سعود أسكار لوين هاي مروحة أركيس أسوق دافع إذا ما ده سوق دردرة نوع روكا قد إلى مركا رونالدو كاسيني هاي رونالدو حالة سجنا وح أركي كلن كيس يكون بلاودين مركو كلن ك وبس ما يأركي فكتوز مع هاي سيني بدنا ما دريمة أسكار دريمة كرنت inkastoo gool inta looga naxsaday ofsayd laga dhaxay la rigaan gacanta hadana Ronaldo oo hoos daawanayso garoonka joog aqli galma harto inuu san badinin harto suuragalma ah waxaas sidoo kale suuragal ayaa inuu gool dhalin maamadii dhan soo kici afadis burhanti dhan Portugal ku dhilay marka maamadii oo fadhiiso laba gool ku toortay isagana goolkii dhaliyaba labada oday aan dhaa Messi iyo Ronaldo waa iska record Marcorleva iska dhacay marka Ronaldo isagana labadaas gool ku toortay Ronaldo kooxda Manchester United oo ayaa ida iska wareersan maana Ronaldo isaga ma xumeen kuna walba gool u dhalinayay sidoo kale maxaa la yiraahdaa Ronaldo hadda wuxuu ku jiraa ragga ugu cadcad ee kooxda Manchester United kabtanka uu noqon doonaa
inkastoo ay dheel laakiin si kulamadii ugu dambeeyay maadaama koob waxaa kooxda markii koob final laga qaado kulamadu ku xug ma arag waa daadane maya waa in is adkeeso amo ha haddii is adkeeso oo waa daadane waa daadane waa kala tiri Italia waa shamsi waa duuxa ku socoto saaxiibyaal inta sayd in ka daba geenay waxyaalo badan way ka daba geen doona Haaruun oo dadkan waxa ka jahil bixisaa soo dhahaayo janaal kale badan bil maxaa waxaan ku soo kordhay janaalka waxba kuma soo kordhin janaalka waxa waa maruhaniya iskale iyadoo finjeer dhaqanaysa soo gelinay iyadoo badbaadaysa soo gelinay iyadoo sportiga sheekeynaysa soo gelinay iyadoo raashinkeeda iska karsanaysa soo gelinay iyadoo badda joogtay soo gelinay iyadoo Ronaldo ka hadlayso haa iyadoo sportiga sheekeynaysa soo gelinay markii intaas leeyahay waxa kuma soo kordhin muuqata fiidiyowna like iska saara haa muhiimadu waxa waa in la wada joogo oo muqaalka ku qanciyo adaa ka daawad marka saaxiibyal qaar badanaa idin rajaynaynaa isku soo laabasho wacan bye bye.